marka hore ilaah subhanahu wa ta'ala ayaa mahad leh marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo fursad ii siiyay imaanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda wadooyinka xiran ee magaalada muqdisho waxaa halkan u yimid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka soomaaliyeed aniga markaan shaqsi ahaan lafsadayda ka soo qaado bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha wadooyinkan runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha wadooyinka magaalada muqdisho magaalada muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii farax badnaa ee wadooyinka magaalada ay xirnaayeen walaalayaal ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran fariin waxaan u rabaa inaan u diro shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho degan runtii waad xanuunsateen waa dhibaatooteen caruurtiinii iskool way aadi waayeen qofkiinii xanuunsanaa qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada muqdisho dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan saas darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas aniga iyo madaxda iga sarreyso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ugu horeeyo oo ka daqanayna arrintaas inaad nala qaadaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka muqdisho haddaad tihiin mas-uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka sababtaas saa u leeyahay waxa weeye dadka dhibka noo geysanayo dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan dadka idiin ogoleen inay caruurtiina waxbarato inaad isbitaalaadka tagtaan inay hooyooyinka soo umulaan waa dad annaga nagu dhex jiro dadka innaga nagu dhex jiro ee dhallinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo nala shaqeeya haddaad shacabka soomaaliyeed tihiin keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin hal farifool ma dhaqdo waxaan idinka codsanayaa annagana dan noogu jirtaa idinkana dan idinkugu jirtaa inaad dadkaas faraha yar ee dhibka lagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga ma ahan mustaqbalkeennii caruurteennii hooyooyinkeennii inay dhibka u maraan afar qofood oo nabadiid ah marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyaddeedin ku soo wareejiyo wadooyinkii hadda qaar baa la furay qaarna way dhiman yihiin qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman hadduu allay kuwa dhiman in la dhammaystiro sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oy dhinacayna istaagaan ooy noo soo sheegaan dadka dhibka wada sida aan uga hortagno wadooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto wadooyinkana loo furo waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran kuwaas oo aan iyagana furi doono insha allah marka ugu horeysa aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada walaalahayaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacno ku dhinto qarxyada lala beegsado oo ah inaan u wada danqanno oo ah dadkiinii wiilashiinii walaalihiinii gabdhihiinii inaan maxaa lahaa aan halkan ugu soo jeedinaya mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada muqdisho horena loo sii wado waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahadcelinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer raalli ahaado mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad nalana shaqeeya waa mahadsantihiin walaalayaal.